السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلن تونا سنكون سدوا البرنامج كايدن كل ودا غن شيكوين كبدا عقد كو ودا وحساب بدن فلن داود هدي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو سار صاحب بدا جوجتدنا وحير مقال كنو شر غري وحا مركو واد كو بالله انا وربحين لا سو سارو كو ادن دبعا 17 كعيارتو اي سد بلاشكا لوو هلي كر حقاغا نو سو فله كو ودا اوتيد وناكسن خيل عراد كان داود اشق مدن 2021 2022 لبو حاجين عيارتو دبعا سيغار دبعا ديرد لو سار كو واسو كونتراكتيغودا ku ayay dhamaad xil caraad kan ama dabcan xagaaga dambasadonka juun 2022 saadada shabakada caanka sports mail waxay soo bandhigtay dabcan 17 ciyaartoy ku wada ugu tayay wanaagsan ee xagaaga dambilaashka lagu heli karo waxa ugu horeeya golaha lagu magacaabo Hugo Lloris kaas oo ka tirsan kooxda Spurs kan waa 34 jir sidoo kale dabcan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican wili bandhigiisa uu sareeyay tabaad kastan Spurs wuxuu ka qaataa 100,000 oo bon qandaraaskiisa wuxuu ku ayay dhamaad xil caraad kan waxaan kala soo qaadan karnaa ciyaaranka lagu magacaabo Juan Cuadrado iyo Juventus ciyaar dabcan Colombianka wasna saddex jir hadana bandhigis aad u sareeya saadarta Juve qandaraas kula jir wuxuu ku eegay dhamaadka xilciyaadkan inkastoo dhawaan uu sheegay inuu jeclaan lahaa magaalada Torino inuu dabcan ciyaaris ku soo gabagabeeyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Anthony Rudiger waa 28 jir Jarmal kaas oo dabcan waqti fiican ku jira kana tirsan kooxda Chelsea inkastoo Blues qaqaale xoogan ugu jiraan sidee ku cilin lahayn hadana Rudiger wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda caalamka ugu tayada wanaagsan ku wada haatan sida bilaashka lagu heli karo sidoo kale saaxiibkiis Nicolas Sula asagana Jarmal ah una ciyaaray kooxda FC Bayern Munich waxa xilayaatan jir qandaraaska kula jira Bavarian Giants wuxuu ku eegay dhamaadka xilciyaadkan waxaana si gaar ah baadi goob ugu jirta kooxda Chelsea oo uu aragtay inuu gali karo booska Antonio Rudiger dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Cesar Azpilicueta oo asagana Chelsea uu ciyaaray kabtankan kooxda Blues 17 sano ugu dambeeyay ciyaaray 32 jirkan asagana qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilciyaadkan lamana oga hadii contract cusub la siinayo dhinaca qadka dhex markii aan fiirno waxa uu gaaminayaa Paul Pogba oo Manchester United uu ciyaaray kani waa 38 jirtan iyo dabcan xagaagii 2016 United uu ka tirsanay laakiin haatan waxa la joogaa xilligii Old Trafford uu ka tagi lahay ayadoo Real Madrid iyo sidoo kale Paris Saint-Germain iyo Juventus ay ku heystaan qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilciyaadkan sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Franck Yann Kessié kani wuxuu u dhashay Ivory Coast wuxuuna qadka dhex kaga ciyaaray AC Milan waa 48 jir wuxuu diiday qandaraas ku dhin waxayna u badantay Italian salaad inuu soo aadi doono xilli ma United Liverpool Spurs ay ku heystaan ciyaarahankan tayada wanaagsan sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Ousmane Dembélé uu ciyaaray kooxda Barcelona ciyaarahankan tayada wanaagsan waa 48 jir qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilciyaadkan asigana wuxuu ka mid yahay ciyaartooda si bilaashka lagu heli karo inkastoo macna Xavi uu doonay contract cusub in la siiyo sidoo kale liiskan waxaa soo galay Paulo Dybala iyo Juventus ka tirsan superstar ka dabcan Argentinaska asigana qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilciyaadkan Juve halgan waxay ugu jiraan sidii contract cusub laga saxil lahay ciyaarahankan asigana wuxuu ka mid yahay ciyaartooda bilaashka lagu heli karo hadii xilciyaadkan uu soo ilaado uusan qandaraas saxin dhinaca kale liiskan waxaa soo galay Lorenzo Insigne weerarka ka ciyaara kooxda Napoli sodon jirkan asigii dabcan maamulka Napoli waxay kala taagan yihiin dabcan meesha ugu xumeed waxayna u badantay inuu Napoli ka tagi doono iyadoo dabcan Inter Milan iyo Chelsea qalqaale xoogan ugu jiraan sidoo kale ugu dambeyntii waxaa liiskan soo galay kan ugu caansan dhamaan ciyaartoyda xusnay qof kale ma wakiilan Mbembe oo 22 jir oo Faransa uu ciyaaray Paris Saint-Germain kaasoo ay u badantay Real Madrid inuu ku biiri doono wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda haatan caalamka ugu tayada wanaagsan ee xagaaga dambilaash lagu heli karo aragtidiina ka dhiibta marko 17 kan superstar oo dabcan ka mid ah ciyaartoyda si bilaashka lagu heli karo laakiin kuwa ugu tayada wanaagsan oo shabakad sports mail halka waxay ka sameysay bal markaana soo qaadano ciyaaranka lagu magacaabo Luka Jovic wuxuu sugi lahaa bisha Janaayo in la gaaro si dabcan markan nasiibkiisa u tijaabiyo wuxuu ku dhibanyahay garoonka Santiago Bernabeu waxaana baadi goob ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin AC Milan Newcastle Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Arsenal sida haatan shabakada ay sii daabaceyso ciyaaranka Madrid waxay doonaysaa markala ama inay ku dhiibto waa 38 jir sababta mustaqbal dheer u leeyahay inkastoo laga yaabo madaxweyne Florentino Perez inuu toos u iibiyo hadii ay noqoto toos in loo iibinayo kooxda Madrid waxay ku doonaysaa 20 milyan oo euro lacagahaasna waxaa sii kartaa kooxda Newcastle Inter Milan ahaan waxay u aragtaa ciyaaranka Edin Dzeko bedelna uu noqon karo maadaama Dzeko da'ad ay heeso 36 jir oo daawadaashka madax si noqonayo waxay u baahan ciyaaraha bedel uu noqon karo dhinaca kale markii la fiirsho Arsenal ayagana waxay u arkaan inay ama ku qaataan ciyaaranka si ay dabcan kaga faa'iideystaan xilciyaadka inta ka dhiman sidoo kale daawadaashka markuu xilciyaadkan soo ilaana bedel uu noqdo Alexander Lacazette oo qandaraaskiisa gabagabo ku dhow yahay saaxiibada qiimaha badan hadii aan soo qaadano qodob kale waxaa ii muuqday ninka lagu magacaabo Said Kolasinac waxaa soo gaaray dhaawac qatar badan dhaawac dhanka qoobka waxaa soo gaaray kaasoo dhibaato badan kulankii ugu dambeeyay xulkiisa Bosnia uu ciyaaray kulan ka tirsanaa sareeb koobka adduunka ay wajahaan Finland daawadayaasha qiimaha badan kulankan xisaab badan marka la fiirsho Finland ay ku badiyeen 3 gool laakiin ciwaanka ciyaartan waxaa qaatay Said Kolasinac oo dhaawac qatar badan dhanka qoobka soo gaaray soo kala tan isdeelatan jirkan haatan laga qab cabsi ku aadanay in muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doono Kolasinac ayaa social media soo dhigay inuu soo kaban doono laakiin ciyaarankan lama og waqtiga uu soo kaban doono saaxiibada qiimaha badan kani daawadayaasha madaxda kooxda Arsenal wuxuu
صبير حجاجي اللي بكون توان التدابة وعي أماكو سين هذا كور مركل لفيري كوحدة شلك أوفر أو حل عالات كور كلي وعيار مركل لفيري أفر كلن كان دي العياران كان مركو صادة مزيشيس كيسي أما هذا كوحدة شلك أوفر وحودي بقصة لابت كوحدة أرسنال إنك استو عياران كان إنت بدن كورسي كاتكو كجرو هذا نحل عالات كان ما ترتمدك لدون حو عيار أرسنال أفر كلن وعي كجر تلابا كلن إنجلش برمي الليج عياري سيد كلاسن قندلاس كل جرو كوحدة أرسنال وحوكو إجانا ما تحل عالات كان لكن عياران كان داوع سوغر أو يدح عبس الله يقوى مدردر إنو قرام هذا كمغن هذا bal markaana soo qaan warbixin ku aadan saaxiibada qiimaha badan ciyaartooyada ingiriiska qaar kood asaga bixeen xulka sidoo kale tan ciyaaranka lagu magacaabo Conor Gallagher ayaa markii uu walaas xulka ingiriiska lagu yara kaasa waqti fiican ku qaadanay kooxda Crystal Palace sidoo kale milkiidiska leh naadiga Chelsea ciyaartooyada xulka ingiriiska bixeen waxaa qayb ka Jordan Henderson Jack Grealish Raheem Sterling Mason Mount iyo Luke Shaw dhammaantood waxa fasaxay macna Gareth Southgate maadaama ay shaqteen dal kala duwan waxayna u ciyaaraan kooxaha muhiimka ah oo English Premier League xilciyaradkan isku haystaan sida Chelsea Liverpool Manchester City iyasoo kalma kala fiiriyay kooxda kubadda cagta Manchester United Ingiriiska kulankooda xiga oo ay la ciyaaraan San Marino waxay u baahan dhibic oo kaliya oona ka maarmay ciyaartooda macalin Gareth Southgate saad dartay markii xidigahan waa la fasaxay waxayna akhbaar wanaagsan u tahay wiilka lagu magacaabo Conor Gallagher oo ka faa'iisan doona Janis ku aadan kulanka Ingiriiska ee wajahan xulka San Marino inuu ciyaaro si dabcan wiilkan bandhigii sare u qaado kan waa 20 jir xil ciyaaradkan English Premier League si weyn ayuu kaga dhex muuqdaa sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan kana waxa qayb ka ah kooxda Chelsea waa ka dhab qaadashada ciyaaranka lagu magacaabo Arlon Tyanami oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda AS Monaco iyo xulka Faransiiska daawada ka soo kooyay tanjirada kani waa kooyay tanjir bandhigis aad u sarreey xil ciyaaradkan isla arkay French League 1 ka dhex muuqdo sidoo kale waxa baad goob ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin Real Madrid Liverpool Man City Juventus iyo FC Bayern Munich laakiin haatan shabakada caanka lagu magacaabo Tuta Mercato web weelada Chelsea waxay ku ganacan Juventus loolanka ciyaarankan lagu jiro waxayna doonayaan bisha Janaayo gacantina ku soo dhigan ciyaarankan qandaraasku kula jiro kooxdiisa Monaco ku eegay June 2024 waxay diyaar u tahay kooxda Blues gacantina ku soo dhigto Arlon Tyanami oo u dabcan taageero u yimaana Thomas Tuchel ciyaarankan Chelsea waxay ku heli kartaa ku dhawaad 6 milyan oo euro saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka Chelsea waxaan soo qaadan karnaa culays waxa soo saaray macaanka lagu magacaabo Xavi Hernandez oo kooxda Barcelona hoggaamiyay wuxuuna ka doonayaa 3 ciyaartoy barnaamijkan wargeysada maanta sheekooyinka xanta waxaan ku soo qaadanay in Barcelona iyo Chelsea ka danis Christian Pulisic laakiin haatan shabakada lagu magacaabo Sport waxay leedahay kooxda Barcelona Blues Pulisic kaliya kama doonaysa sidoo kale waxay ka rabtaa Hakim Ziyech iyo Koran Hossen Odai saddexdan ciyaartoy dabcan si gaar waxa uu doonayaa macaan Xavi Hernandez waxa la leeyahay saaxiibada qiimaha badan Pulisic oo dabcan 33 jir wuxuu ku dhiban yahay garoonka Stamford Bridge daawiciis oo bata aweed iyo macna Thomas Tuchel inta badan Janis aanan seenin waxay Barcelona dhaban ciyaarankan ama inay ku qaataan sidoo kale Hakim Ziyech waxay doonayaan in laga iibsho maadaama ciyaarankan ay dulta la ku dhawaad 40 milyan oo euro kama marna ciyaaranka lagu magacaabo Koran Hossen Odai inuu Xavi uu doonayo laakiin shabakada lagu magacaabo Football London waxay leedahay markii la fiiriyo sida maangalka macquulka ee Barcelona ku aragtay saddexdan ciyaartoy inay Chelsea ka qaataan waa macquul hal ciyaartoy ama laba ciyaartoy inay ka qaataan ina akala daawadayaash qiimaha badan warar kale aan soo qaadan karno haatan in muqdo waxa qaybkee golaha lagu magacaabo Jaliyuka Danaro wuxuu sheegay aad inay u dhaawaceyso markii ay warbaahinta dabcan Faransiiska dhahan kani waa golaha labaad ee kooxda Paris Saint-Germain maadaama ciyaarahan wali uu tartan ku jiray Keylor Navas sidoo kale daawadayaash qiimaha badan golahan wuxuu wax weyn ka tabanaa macaanka lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo aan wali seen maqaamka uu mudan yahay sababtoo ah Jaliyuka Danaro wuxuu aaminsan yahay asigoo ay golaha ugu wanaagsan Yurub tartankii Yurub la qabtay xulka Talyaani kula guuleystay daada dhankiisa ay soo xigto haddana wali macaan Mauricio Pochettino san ka dhigan golaha kowaad ee kooxda oo markasta uu la tartansiyo ninka lagu magacaabo Keylor Navas saadarta Jaliyuka Danaro wuxuu leeyahay aad ay dhaawaceysaa markay warbaahinta Faransiiska dhahan kani waa dooqa labaad ee kooxda Paris Saint-Germain aniga wuxuu dabcan sheegay mushaar fara badan kooxda ka qaato sidoo kale wuxuu leeyahay dabcan aniga aad yar kooxda Milan si joogto ugu qaban jiray si kastaba ay tahay golahan wuxuu sheegay dulqaad badan inuu muujin doono kalsooni ballaaran ku qaban dabcan kooxda Paris Saint-Germain hoggaankeeda inuu la wareegi doono laakiin ogaada ninka Danaro ma uu dhiban yahay wuxuuna aad iyo aad kaga xiyay macaanka lagu magacaabo dabcan Mauricio Pochettino oo wali aan u qirin mudnaantiisa maadaama uu leeyahay adigay Keylor Navas isku mid ah tihiin todobaad kasta nin ay qabanay qof walba shaqada u qabta gudaha garoonka ama tababarka ayaan ku xulnaa marka maamulka Paris Saint-Germain waxay tixgelin lahaa macalin Mauricio Pochettino oo awoodda kooxda iska leh halka dabcan Gianluca Donnarumma uu rabi lahaa agaasimaha lagu magacaabo Leonardo oo dartiisa uu imaaday kooxda Paris Saint-Germain inuu arrinkan faragelin ku sameeyo kadibna Mauricio Pochettino lagu dhaho ninkan goosha u daay laakiin maamulka Paris Saint-Germain waxbay tixgelinayaan oo ilaa iminka ma aysan soo faragelin culayska lagu hayo Gianluca Donnarumma daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta ku wada wixiisaa badan intaas aan ku soo eleenana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana wixii muuqaalka noo sheer gareeya oo ku maasantiin daawashadina assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.